arruurtii hore ee saaka dagaal faraha layskaga guubtay ayaa degmada ow dhigle ee gobolka shabeellada hoose ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda al-shabaab labaatan askari oo hal dhinac ah ayaa weerarkaas lagu laayay degmada o dhigla ee gobolka shabeellada hoose <muchos> <muchos> subaxii hore saaka xilli qoraxda aysan soo bixin kooxda al-shabaab ayaa weerar bahalnimaha kusoo qaaday degmada o dhigla ee gobolka shabeellada hoose ciidanka huwaanta ah ee loo yaqaano macwiisleyda iyo kuwa xoogga oo ku sugnaa degmadaas ayaa iska difaacay weeraradii kaga yimid kooxda al-shabaab taas oo sii siyaadisay saacadaha uu qaatay dagaalka in ka badan laba saac oo xirhiir ah ayuu dagaalku socday waxaana intaas adkeed in la ad helo khasaaraha ka dhasha dagaalka intuu socday balse xilligan oo inaloo xaqiijiyey in dagaalku uu joogsaday ayaa ina soo gaaraysaa in labaatan askari oo ka mid ahayd dagaalyahanada kooxda al-shabaab dagaalkaas loogu dilay ciidanka dowladda ayaa la sheegay in hal askari oo dhaawaca u soo gaaray balse inta kale waxayeello aysan ka soo gaarhin weerarka ayaa dawladay ku siifeysay mid qaar isku tuurnimo ah oo kooxda al-shabaab ay ka warhaysay in degmada ow dhigle ee gobolka shabeellada hoose ay ku sugnaayeen ciidanka dawladda iyo kuwuwaanta oo isku dhinaca saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan degmada ow dhigle ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dagaalka lagu dilay al-shabaab badan oo tiladoo gaarayso labaatan askari saraakiisha ciidamada ayaa hadda wada koobka khasaaraha rasmiga ee saaka lagu gaarsiiyey kooxda al-shabaab oo loo badinayo in intaas uu ka badan yahay maalintii shalay ama aanailaahda maalin kohor sidaan oo kale kooxda al-shabaab ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey kadib markii subaxii hore salaasadii weer ay kusoo qaadeen degmada nuurdugle ee gobolka shabeellada dhexe iyadoo taas ciidanka dowladda xaqiijiyeen in jab ay gaarsiiyeen kooxdai al-shabaabka ee weerarka soo qaaday xaalada degmada oo dhigle ayaa xilligan la xaqiijinayaa inay degan tahay waxaana xaafadaha degmadaas laga aruurinayaa meydadka kooxda al-shabaab waxaa la xaqiijiyey in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan hal askari oo dhaawac ah oo dhanka kooxda al-shabaab ah taas oo markii la geeyay isbitaalka degmada oo dhigleh dhaawac ahaan u goryooday taas oo tirada al-shabaab dhimashada ka dhigaysa labaatan askari xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaan safar maalmaha ku kalbixiya gobolada shabeelada dhexe iyo hiiraan isagoo la kulmay qabaa-ilada goboladaas dega wuxuu u ballan qaaday xasan sheekh maxamuud in deegaanadaas la xoreyn doono balse suruud uga dhigay in ciidanka milatariga markay deegaanadaas ka baxaan ay la wareegaan ciidamo macawisli ah كواس أو الله ده قال لهم كره كحوض الشباب الإسلام مركانة اسكت دفاعي كره و هذا كريمة هذا كحوض الشباب تنا إن قبائل كده دكمل أو دجلاء دكينجليين الشيء زي ما ده الشيخ محمود أو هاي إن ده كشعب كاه اسكت دفاع عن و هذا هذا كحوض الشباب